waxa uu tilmaamay mansuur ee magaalada Hargeysa ka socda xuska toddobaadka naasnuujinta ee Soomaaliland. Waxaa ka soo qayb galay hooyooyinka naasnuujiyay ilmahooda ee xuskan toddobaadkan uu gaarkay yahay. Waxa toddobaadkani hal ku dhig waa ku taageer waalidka naasnuujinta goor walba iyo goob kasta. Kooxaha fanka ayaa halkaas ku soo bandhigay madadaalo u gaar maalmahani. Waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, madaxda hay'adaha caalamiga ee wada shaqeynta dhow leeyihiin wasaaradda horumarinta caafimaadka, ururada shaqaalaha rayidka iyo marti sharaf kale. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay Dr. Axmed Jamac, madaxa waaxda nafaqeynta ee wasaaradda, Khadar Maxamuud oo ku hadlay afka ururada rayidka, iyo Fatamiin oo ka socota UNICEF kuna hadlaysay hay-adaha UN-ka. Inaynu sare u qaadno heerka naasnuujinta habboon ee Soomaaliland, isla annagoo isku wacyigelinayna, istusaalaynayna heerka aynu marayno mar walba, isla markaana qorsheynayna waxyaabaha mar walba markaa aanu leenahay, waa muhiim inaynu yani ka gudubno caqabad aynagu noqon kara ama inoo hagaajin kara heerkii hore inaynu sare u dhaafno. Sidaa awadeed, waxaan jeclay inaan xuso 10 sano u dambeeyey wax badan baa iska bedelay heerka naasnuujinta ee Soomaaliland. Waxaa jiray sahal la sameeyey sanadkii 2009-kii kaasoo muujinayay in hooyooyinka naaska bilaaba saacadda u horeysa inay ahayd 83%. Xog la ururiyey oo ku saabsan heerka aynu marayno shaqaalaha dowladda iyo kuwa private-kaba waxay xaq u leeyihiin inay helaan. Sidoo kaleto 4 bilood fasaxa oo ah fasax mushaharkeedii hooyada u sii soconayo oo aan laga jarin ama aan laga dhimayn. Sidoo kale heerku wuxuu sheegayaa in ay hooyadu hesho saacad nusa saaca ah, saacad break ah oo nuujin ah maalin walba muddo sanad ah. Sidaa awadeed, sanadka ilmaha uu ku gaaray hooyadu markay ka soo dhammaysato 4 bilood ee fasaxa ahayd inay hesho maalin walba saacad break ah oo ay baxdo naasnuujin muddo sanada inta ilmaha uu gaarayo shaqadii dhigala. Marka in 6 bilood laga dhigo waan taageersannahay. Annaga iskuul haddaan nahay waxaan haysanaa sanad, waxaana wadamada ugu badan ayaan nahay sanad ay gabadhu joogi karto gurigeeda iyadoo aan mataqaanahay waxa halkaasi ka hadlay Farxaan Aadan Haybe, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda. Waxaana uu munaasabadani ka sheegay waxa uu xeerka shaqaalaha dowladdu uu ka qabo naasnuujinta hooyada. Mustaqbalka maalin dhowaan waa ka hadlaynay in curyaaminta loogu daro hay-adaha dowladda iyo xafiisyadooda meel ay ka fuuli karaan. Taa iyadana waa ku tamaniyeynaa inaanu samayno oo aanu meel walba u samayno raamkay ka fuuli lahaayeen. Sidoo kale waa ku daraynaa qorshahana waa ku jirta, horena sharciga u jirta waana xoojinaynaa in goobaha salaada lagu tukaday dumarku ku tukadaan inta badan dee waxay soo qaadaan ta gaalada ee goobaha dumarku salaada ku tukadaan waa ku daraya, iyo meel ay ku naasnuujiyaanba inaanu ka fakiraa waajibida saaro weeye waa ku darsanayna insha Allahu tacaala. Waxaa munaasabada nida afray kana hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland Maxamed Cabdi Xirgeeye. Waxaanu ka hadlay qiimaha ay leedahay naasnuujintu haddii aynu u guntano oo aynu xil iska saarno inaynu meel uga soo wada jeedsano sidii kor loogu qaadi lahaa heerka naasnuujinta ee waddankeenna waynu gaadhi karnaa. Sidii khubarooyinkii iga horreeyay ay sheegeenna kor bay u kacday, laakiin weli maynaan gaadhin halkii la doonayey, amba maynaan gaadhin inaynu nidhaahno 100% hooyooyinkeennu naaska way nuujiyaan, si habboonna way u nuujiyaan. Waxaynu u baahannahay inaynu sii wadno wacyigelinta, waxaynu u baahannahay inaynu u saamaxno haweenkeenna, dumarkeenna iyo hableheennuba inay helaan saaxad ay ku siin karaan caruurtooda naaska. Waxaynu u baahannahay inaynu helo sharciyad u saamaxaysa dumarkeenna iyo raggeennaba awood inay u helaan inay ilmahoogu uu helo naasnuujin waqtiga ugu habboon, oo ah in 6 bilood ee ugu horreeyana la siiyo naasnuujin badhax tiran ama exclusive breastfeeding. وعلق معاير الصور قاصر على مدن تلفزيون كبد عص هرقيسا.